maanta halkaa kan waxaan isugu nimid walaac ama walwal naga haya magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaad la socotaan meel aad iyo aad xasaasi u ah inay tahay, meel culus oo culus oo aan u baahnayn culays kale inay tahay baad ogtihiin. Meeshii galmudu laga soo aasaasay weeye, waxay joogtaa caawa dhuusamareeb caasimada galmudug. Ma doonayna marka Gaalkacyo inay ku noqoto. Waxaan maqlaynaa oo la soconaa shirada inay ka dhacayaan Gaalkacyo uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle. Halkan waxaan u nimid saxiixii uu saxiixay uu ogolaaday in galmudug lagu dhiso dhuusamareeb. Waa nasiib daraan leenahay inay caaway ay la yiraahdo waxay joogtaa Gaalkacyo waxba lagu dhisayaa. Arintaas waxaan rabnaa inaan ka digno inaysan galmudug danugu ahayn, in qabiilada degan ama qabiilka degan oo sacad la yiraahdo inaysan danugu ahayn. Haddaa Gaalkacyo keligeed ay dowlad noqon karto ayadii keligeed baa markii hore lagu aasaasay. Waxaana la hubaa inaysa keligeed ama sharciga constitution ama sharcigaba aysan ku aqbali karin ama aysan ahayn. Galmudug waxay la qaadatay galmudug ummadda Soomaaliyeed ee galmudug ah oo halka kan shirkoodii uu fadhiyo oo madaxweyne xaaf uu saxiixay. Waxaan maqlaynaa shirkii halkan ka socday shir kaleeto inuu hadda uu ka furay madaxweynuhu magaalada la yiraahdo Gaalkacyo. Dad badan haddii qof uu wax basho ama uu wax sameeyo ma la waayayo waxaas ka faa'iidaysta. Annaga inal kaga faa'iidaysta Gaalkacyo ninkii halkan ka xanaaqa adeeryaal ma aqbali karo, mana aqbalayno. Waxaan doonaynaa in waddada saxda la soo qaado. Waana kaga digaynaa, waana ka waaninaynaa. Waxaan marka ugu dambeeyay u sheegay inaanan aqbalin, mana aqbali doono. Intaasaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo. Aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Nimanka raba inay kaga faa'iidaystaan waxaan ku noqonayaa mar kale. Nimanka raba inay kaga faa'iidaystaan Gaalkacyo geeska degan oo maamul goboleed kale nagu dhegan yahay, dowlad baan ka dhisaynaa inaan aqbalin, waana kaga digaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, aqbala dadkiina iyo dadkiina iyo maamulka la dhisayo ninkii wax qabaana. Waxaan qabnaa in la qancin doono insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeedada shirkan aan u qabannay waxa weeye magaalada Gaalkacyo dad isugu tegey oo qoraallo badan soo sameeyey in ay rabaan dowlad inay dhisaan. Galmudugu hal dowlad goboleed weeye, hal madaxweyne iyo hal sistem bay u baahan tahay. Kaasna waxaa heshiis ummadda Soomaaliya ku noqotay, shirka dhuusamareeb ka socda iyo baarlamaanka dhuusamareeb ka soo baxay, madaxweynihiina la sugu hayay madaxdii baarlamaanka. Ma jiro dowlad kale oo galmudug ay u baahan tahay ama la dhisi karaa ma jirto. Dadka isku dayaya run ahaantii waxa weeye waa xasilooni darradii iyo qaskii siyaasadeed oo Soomaaliya horey u ragaadiyey. Mana la aqbali karo, mana aqbalayno inay Gaalkacyo wax noocaas ay ka dhacaan. Marka laba arrimood ayaan rabaa inaan walaalaha arintaas ku hawlan aan kala hadlo. Kow, madaxweyne Axmed Ducaale waa nin weyn oo oday ah oo siyaasadda hadda dhammaatay hogaaminahayay labadii sano ugu dambeysay. Madaxweyne Axmed halkan ummadda Soomaaliya isugu timin, sayaxyada ay ku joogaan oo marna wasaaradda u wakiilatay, marna guddiga fursadaha maanta baarlamaanka soo saaray ah wax ka soo saartay, halkaasay ku dhammayd adoo sharaf leh halka inuu welijisaa kaaga haray. Naga daa walaalow, qas kale iyo dabac kale iyo deegaankii aad ka soo jeednay inaad gadaal ugu laabatid, sax maaha arrintaas. Sideedana adduunka dhisan wuxuu ku dhismay dad talada loo dhiibay iyo dad tana sulay. Saasaa adduunka ku dhismay, ayadii qaado
كتنسل ومدى ربها كسبرين مقحومة يكارعي وهلك يا أحمد بساس لين هم دهوني أحمد وأنا كعد تنايا إنه أرنتاز أقبله وشعبية وصدب ما أنت كوه جامين لنا عكرة وهلها الصوماليين وهل كان نك لبس كدر يا ما هو كل السلابة وأرد هي تجه هي قال كايو ولا ليالو أرنتاز كي استاجة إذنك شرف إن ماها وناجنا إنك قصوا بحم هيو أنا جرى الجوين وطه قف قو أقول دكان ك يعني أقل كيسة نبي الوقا برا صومالي إنه مجنون وحين أدينكو إن يين اللي هين هنقول كلفيننا وهنيرسيننا كاستهاجة دب وصل لابته وصمرهاب دورت أنت إذا برنا دواهرتي نول بباب بكسو كذا بيش شيء سهل قالوا يعني قسم نرى قسم أنا أنت سوا كده قلنا دبعتي ده يعبتين أن أنت هذا حلك هو كوابه وحن هبا إن حديد دتكو أي دحمره هشيس بالغة قلعه وحن ديار قلناه عيد والبا وعنكا قعان سين كرنو إن أي واحد أي تمنس اللي قلعه الله إن عن مقرانة ساك قلعه الله عيدة قلعه الله عيد إن عن أسو فريسينو أنقو أغلتشينا ماشا عن هال دولد وحسن الله إنه كسو بحضو إن عن ربنا أمرنو ماشي قدام بيا وحرق إيه الله الله دلك دورد بولي قل من ذنب نحل لبنان ذي باب العوضي دورد دي لحانا واجوكتها وهوشن أقاسين تقول لون إيبي وحكا أبصرين لنا حل لبنان ذي قل من وكوة أنك قال كنوا هاي هرفة ديان إي دورد دي لحي أمنك قال كايو إن قاعان تلو قلدك لون الديدو حسين لون الدهر سياسي لنا أمره إذا ماذا كالدون سيأي أمنك أصبان أنت أصلاً واحد قاصر إن الدولة ده تود عليه بالنهاية ده حد يرقص يبغى تخبي حكرا لماهن باقاش واحد قاصر هي ما راح تسرير الدولة يحل معنا ده أصوب بحي بعشان أنك هلا إنه وما أنت نهار قديا لابد وبقينا أي أنت أصلاً أستعجل أمنك مجازر لقاش غيو إذا ما أمر لسيو وحل لقى قبته حسلوني الوصول ليه صح فضلاً ما أنت واحد لقى قبتي يبغى تده كجرته قبل كم مدو كجرته أي الله قبتي، جوبل كمدو، دتكي دجناء وكسو كده، أيانو نهاي، وما تكرنا وين لا دجنت هاي، وحن كعصنا إن دتك مدو كوضة، قسك كوضة، إن قسك كده أيان، دتكودة، دلكودة، دنتودة، دينتودة أي أطن أيان، وكتشو جيان وحجابها ما أنت قسك أو كتيرة، هدي قسك أسوء سير صعده، المهنة دتكنا، دلكنا، دنتنا، أيك بابا إسا، وهاكره أو كده من مري جل مدو. والله وكن يو أفرتي وكن يشنتي لأجاقومي لسوق جارسيه معنتي قبل كا دوس مرهب قلم دو لبلاريه أي أسوأ نقول ده مريه واحد عطسنا هنا إني لقيت شو جيو ملحوينا هالنقطة سياسيين ذكرها النقطة يعني عصت هذا يعقاش هالنقطة قص كا معنتي اللي بيجي سوق كا وماشى على جو ده لقيت شو جيو قبل كهل يمادو دوله ده وحلا لقى يفسدو وحي دمن بنا أنفعيا وحي ونا جانا أنفعيا markii aan ka qawano beelaha ee gal ka yimid mudug oo beeshaan saacad aan ka qawano khilaafyo badan iyo hawlo badan baa ka ayaa ka yimid qayb waa la dhameeyay qayb badan baa la dhameeyay qaybana waa dhameeyay qaybtaadna waxaan rajaynaynaa ayaduna inay salaaman doonin dawo ku laaban doonto dawo ku laaban doonto ayaan rajaynayaa marka waxaan doonaynaa madaxweyne xaaf waxaan ka codsanaynaa gobolka dalka dadka danta magaca inuu u daneeyo oo laga daayo maanta umada ee qasr laga daayo ayaan ka codsanaynaa waa codsi beeraha kana waxaan ku codsanaynaa guri walba hadii la soo gubo dibkeeda ilaa dhulka yaan la gubin maamulkana xanaaq ah laga daayo lagu soo laabto dawladda lagu soo laabto salaam alaykum barakaatuh